soo dhawaada, soo dhawaada. Uura Jaamac, Mubaarak Xuseen, Farduus, Armin, dhammaantiin, Maxamed Cali Haybe, Halkamaagi weynaa weyaanakaas dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaynu ka hadlaynaa oo rabaa inaan ka hadalno oo igala qayb qaadataan. Haddaan idin soo qaban karo, waxaaban arkayay khadku inuu yar daciif ahaa, unaad soo qaban karin. Oo rabaa inaan isbarbar dhigno 1984-kii iyo maanta, inay Suudaan degmo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumadaha jeegaanta ee Soomaalilan gacanta ku hayay taladeeda. Waxa weeyaan, haddaan soo kasoo bilaabo dhagax tuurkii Aditu oo xuskiisii ahaa shalay, Aditu dhagax tuurkaasi muxuu ka yimid, sababta uu ka dhacay cadaalad darro intee le'eg bay ahayd oo ay dhalinyaradaasi naftoodu u hureen. Intee 1988-kii iyo ilaa 1988-kii markaynu soo qaadano, waa intii la lahaa xaaladaha ugu daran ama 1988-kiiba kasoo bilow yuruuddii Maxamed Siyaad Barre. Dhinac kasta, xag siyaasadeed iyo xag walba, waynu iska taagi doonaa. Haddii aan usoo horqaato, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, horumarka dalka, ee xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo labadan xukuumadood ee jeegaanta la baxay oo labaduba nin ay hogaaminayayba ay ahaayeen raggii qaaxa joogay, horumarka ay kuwani sameeyeen iyo horumarkii xilligaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddii aan isdhinac dhigno, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay dalka ka samaysay 24 warshadood ayay ka samaysay. Waxay ka samaysay warshadii kalluunka, waxay ka samaysay warshadii sibirka, waxay ka samaysay warshadii sokorta, waxay ka samaysay warshadii baastada, waxay ka samaysay warshadii dacaska, waxay ka samaysay warshadii dharka, waxay ka samaysay warshadii rasaasta mahatay, waxay ka samaysay warshadii sigaarka, waxay ka samaysay warshadii looxa, warshada badan oo sidaas ayay ka samaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Horumarka, haddii aan soo qaado xagga biyaha
iyo xagga laydhka. Xilligaas shacbiga gobolladeena ku dhaqan may cabbi jirin biyaha ceelka, way yaraayeen. Booyadaha lama isticmaali jirin, waxaa la isticmaali jiray qasabadaha, waxaa la isticmaali jiray laydhka. Maxaa maanta xigay? 8 iyo 20 inuu waddanka haysan, waynu ognahay imika muddadii ugu dambeysay ahayd 9 sano, 8 sano ee siiraanyo ay xukuumadda kulmiye haysatay. Dhaqaalaha dalka soo galay cadadku leeyahay waa la qiyaas karaa. Warshadda sawirka ee berberi waxaa lagu qiimeeyey 5 iyo 90 milyan. Kicinta warshadda sawirka, sawirka dalkan ku isticmaalna Ethiopia ayaa laga keenaa maanta. Lacagta biyaha Hargeysa ee la qudayna waxay ahayd 103 iyo 50 milyan, halkii warshadda sawirku 5 iyo 90 milyan ay ku kacaysay. Warshaddaas oo ay ka shaqaynayeen 10,000 oo shaqaale ah iyo sawirkii oo dalka u jaba, waxaa dhacday warshadihii laydhka oo dhammaan la xaraashay ayaa dhacday. Dhammaan karagsashadii dowladda oo iyagana la xaraashay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre imika magaalada Hargeysa ku noolahay waxay ahayd 4 waaxood bahad, waax kastaa waxay lahaan jirtay garoonkii basketka ayay lahaan jirtay, garoonkii kale ciyaaraha ayay lahaan jirtay. Markaynu xaqiiqda ka hadlayno, maanta waax keliya ama degmo keliya oo garoonkii basketka xaafaddu ku ciyaari jirtay maanta lihima jiro. Garoomadii kale ee dhalinyaradu ku ciyaari jirtay xaafadaha ee lagu soo tababaran jiray iyaduna maanta ma laha birta lagaas. Waanasiib darro. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee cadaalad darradeeda laga cabanayay inay xaafadaha waaxaha ayay horumarinaysay. Haddii fanka ay tahay halka waaxda laga xukumo ayaa aqal ku lahayd fanka ah oo lagu soo tababarin jiray miisikada iyo heesaha, waxay lahayd basketka intaba way lahayd. Maanta intii midla ma laha. Waa dhibaato dhacday. Intii uu ka tegay ayaa weliba la xaraashay. Yaa xaraashay haddaba? Isweydiinaya. Waxaa xaraashay nimankiina lahaa wadankiinu soo halgameynaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaynu dalka ka ridaynaa, nimankii laftigoodii baa xaraashay. Maxamed Siyaad Barre markaa miyaa laga raystay? Waa maya kuwii lahaa Maxamed Siyaad Barre lidcuna qabateeyey oo nidi ka ridaynaa maanta miyay ka dareen? Mise dalkii way soo dhiseen? Way ka dareen. Mar hadday intii Siyaad Barre ka tegeyba ay cuneen, way ka sii dareen. Xataas qutusa oo cadaatay ereygii Maxamed Siyaad Barre adeegsan jiray, oran jiray iimaan la wayaal baan dalka ka ilaalinaya.
حقيق بروقة إيمان الله وياشي ودلك كإلالينه شو سيرايا ومضح هابا وين لقى عركنا إن جرائد كل بحين سكراب كبير هلا دولة محمد سياد برهم سكراب بير شريجت هرقي سوحا نقول سوق اللي قواردي كونوا يستقال بقولي ليح نمكي سعودوا حريها تولن إثيوبيا الله أخرى بركة ورحمة وحكى لدى أي سكرابكي أي شرط أن اسكو الذي وي إي بي سي وي اسكو الذي وحي إي بي سي هل بولا ياشي نختارك أي قيمة كاملة يبس هندي يلا ينكي يبس لا ينكي بليس كي يبس كرشر كي دولة دي يبس هرقيسان كنت احتير أمركا وانتي هرقيسان كهالله ورشدي لير كي يبسي أن لبريري جي بي بي سي كلاب هرقي سي بي سي إيربورت كي بي قي بي سي أن عمر سبحان الله واضح لك خشروه واضح لك حشوه وحاصر لهم بحراشت طبعا كي بني برجيس يا طور بركي كهاري برتا لك اصلا برنان قولي مهاري ان برتاس لا لوغاس دولتي محمد سياد بر تاني ولي بو حن كقدر تياتر كي ويبس ان جدي ويبس سريبادي هي ويبس دولتي محمد سياد بر ان الشعب اللي هانتي ميلو سو كورسمو يحب ما يجيبن جري inta aan hargeysa ku jiray halkaasaa dowladdii maxamed siyaad barre iibisay dimaan arag marka waxay noqonaysaa siyaad barre inuu ku hor taagnaa uu ku hor joogay boob iyo dhac kuwii uu ku hor joogay boobka iyo dhaca waday ayaa u madax banaanaaday maanta iyadan yaroo ilaaliyana samaystay dabeedna waa kuwa aan u kala aabba yeelin dalkii dhammaa ama halbowlo ha ahaato ama yay ahaan halkay lacag ka helayaanba waa kuwa xaraashay dalkeenni marka xilliga waqtiga aynu ku jiray 80-aadkii dhowri 80-aadkii kamayna faa'iidin oo maanta ma oran karno faa'iido aanu ka helay dowladdii maxamed siyaad barre rifnay waxaynu ka helay khasaare naf iyo maalba way iska keenraacda way ku dhinteen maalkeenna wuu raacay waxaynu ka dhaxlay faa'iidadii noqoto musuq maasuq iyo dalkii oo liibinayo subxaan kamayna faa'iidin
wax faa'iido ah aynu ka gaarnay maanta ma jirto. Waxay noqonaysaa dalka in ragga laga hortaagnaa. Maanta ayay u heleen waqti xukuumadihii ka horreeyay sidaa wax uma yiibin. Waa xukuumadda kulmiye oo ay hogaaminayeen niman lahaa Hassan Palma. ayaa hogaaminayay nimankiis SNM ee hogaaminayay weeyaan nimanka boobka iyo dhaca iyo dulmigaba bilaaba. waxay siyaad bare ku sheegayeen been bay ahayd. dulmigii iyo dhicii iyo boobkii uu siyaad bare ka hortaagnaaba maanta cidla ka hela oo bilaabay. marka sidaa tahay waa nasiib. kasoo doog baan lahaa ee kasii darbay ahaatay. waxaanu islahay sidaad barra waydu ka raysanaysaa. laakiin araxdaanu isjiran maanta dalkii dhammaa ayaa boob cadaani ku dhaca. shacbigii baa loo jiraa in shacbigii in la iibiyo ayaa lagu socdaa. waxaan leeyahay arrintaas oo aan ka soo qaatay 8 sano ee nimanka SNM-ta hatalada ay hayeen iyo intii siyaad bari hayay dulmiga iyo cadaalad darrada iyo boob kay badan tahay. cid macaayano cidna ma aflagaatinno. laakiin wixii xaqiiqa waan ka hadlayno. askari baa la odhan jiray inaan gabadh buu kufsaday xilligii siyaad baray. orod maxkamadda Hargeysa tag, orod jeelkeeda tag. 20-20 inan baa maalin habeen walba inan kufsanayo. 20-20 wakadar kasiidar ma waxaynu arki jirnay cid jaga isku layso oo xabad isku dhufata xilligii siyaad bare. ma cid dhulka intay doontay iska xayndaabanaysa inu arki jirnay. qofka waxaa dhulka inta loo soo joogsaday jagada ayaa la odhan jiray 6 bilood ku dhiso. haddii 6 bilood ku dhisan waayo shagada cidii la doonaa la siinaya dhisanaysa. maantana nin baa 15 kilomitir weegaaranaya. waxaan siyaad barreynu ka raysano markaa sidii la doonaa loo soconay. dhulka sanad walba intaas oo qof ayaa dhulka inagaga dhimato xabad isku dhufata. sababta la isugu dhufanayana waa sharci darrada. dhulku hadduu sharci leeyahay cidina isku midishay. sidaa dowladda sidaa barra qof kastoo doonaya meel uu dhisto wuu helay. waa loo soo joogsanaya meesha uu sanayo. inaguna waxaan maraynaa shacaabigii kalluunka ku dhalayay in la raro la iibiyo. ciddii siilac baa la raray. marka warraba ilaahay baan idinku dhaarshay ma muwaadiniin baa nimanka talada haya ee waxaa ku socda ee ku dhaqmaya. maya maaha muwaadiniin,
waa iimaan laawayaashi siyaad bare ka hor jooga dalka. Wallaahi markaa wuu asiibay inagu marka xilligaa beentii laynoo sheegay inuu haysanay, laakiin wuu asiibay iimaan laawayaal bay ahaayeen. Hataanay hayn ma ninka 7 sano raaxa usoo taagnaa ee arkay dalkaa intii nin usoo dhimatay. Ma ninkaasa haddii uu ninkaasi yahay nin waddanka la xijeclo kale oo wixii loo soo maray garanaya oo isagu isxisaabinaya intuu xaggaa usoo joogaa daacad ka ahay, hal baroor inuu in layibiyo laguma dhacay. Laakiin waxa cad, xaggaa marku joogin inaanu daacad soo joogin, waayo wuu xusuusan lahaa, wuu damqan lahaa dalkii uu soo halgamayay iyo dadkii uu soo halgamayay. Muu xaraasheen, wuu damqan lahaa haddii uu halgan ku daacad ka ahaa. In halgan ku daacad ka yahayna sifaha kuma kaceen. Walaakiin rag baa ku kacay. وحنا لا يا حي من تلقن يتلقن إبو صومري أو تمقنية ويعطها إلى روح كوكا. لكن تو جيمر كي هو هكا تو جيمر كنت تري وما انت انا ترى ما ضحكنا انا هذا هلال واكوا ساين هلال بلكي يطت كيما واكوا واحد كور برت كاس waxaa uu cilad baa ku jirtay intaa waan soo qabanayaa oon taag lahayd. Malaa sheegaanta ma soo weerartaa baas لو تاج لي لا وعلت وانا تاج لنا ين خد كنت عيفي هاي لبضان بين غنسة filaya mara waxa hawada inay tahay baan filaya khadka duciif yahay markaas aan inta badan soo qaban idinku iga raali aanu waan soo qabanayaa, laakiin hal qof buu imika in waan haybo. السلام عليكم. عليكم السلام، تابع كاس مشاي شرندين. وفي عطا هاي. اد باكو صاي مفعين. والله مش هذوك في عاد وفي عاد سفين. ها حسن وحكى هذينا.
سيدي سنة نمك على سلامتي تلك هايستين يو انت تولدي محمد
dulmiga iyo cadaalad darradu waa wax dhacaya. Hadda ma maqlaysaan? Waxaa ugu dambeeyay, hadda ma maqlaysaan? Waxaa ugu dambeeyay biyihii magaalada Hargeysa oo wasiirkii noo caddeeyey in la cunay. May maqlaysaan? Halo? Halo? May maqlaysaan? Halo? Bihii Hargeysa ayaa ugu dambeeyay wax la cuno. Waa bihii ummadda dhan loogu talagalay, ee dad muslim iyo gaalbale ugu talagalay. Kii difaacayay iyo kii aan difaacayayba bal aakhiradeeda ha ku seegi. Ninka ummadda dhan ee masaakiinta ee biyo la-aantu hayso bihii lagu caawiye ka cunay, markaad difaacayso hala naar geli, ha noqonin xiliga waxna ma wasaan jinaabana kama fogaadaan. Marka waxa weeye waxaynu qoomamaynaynaa dalkaa dhan ee sidaa loo galay, ee naf iyo maalba inaga qaba. Waxaynu usoo marnay dhibaato badan. 30,000 oo qof oo Soomaaliya ayaynu soo dilay, inagana 15,000 oo nin ayaa naga dhintay. Waa 45,000 oo qof oo Soomaaliya ayaynu qaranimada ku soo dhintay. Kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo kii SNM labadaa dhinac iska soo horjeeda, Soomaaliya unbay ahaayeen 45,000 baa ku dhintay. Intaasoo Soomaaliya waxay usoo dhimatay, ma haynaa dhaxalkeedii. Ma hayna dhaxalkeedii, dhinac kasta oo ay tahay wax dhaxala kama hayna. Waxa aynu ka haynaa boob iyo dhac iyo dulmiba iyo cadaalad darro aynu ka haynaa. Waxaynu markaa usoo dhimanay, waxaynu dhalinyaradeenni iyo madaxdeenniiba waxay usoo dhinteen, ee aynu dad kaloo Soomaaliyana u dilaynay maanta ma garan karo. Ma garan karo waxaan ka raystay, maba hayo, ma waxaan usoo halgamaynay. Intaasoo umadan aynu aynu xabad loola soo dhacayay, intaasina dalka ugu soo dhimata, ma inaynu ka deebino, ma inaynu garoonka yibino, ma ina aynu meeshii banaan aynu aragnaba xaraashno. Saasaa loo soo halgamay, ma cadaalad darraa loo soo halgamay, ma dulmi baa loo soo halgamay. Bal dib waxaa la isku weydiiyo, subxaan, ummad dhan oo le waanu soo halgamay, oo halga baanu intaas soo wada, oo haddana dadkii baan dulmi iyo cadaalad darro ku xukumaynaa. Hantidii dalka, khayraadkiisii iyo halbowlayaashiisiina waanu iibinaynaale. Ma rag soo halgamay baa kuwaasi? Waa maya adee ragga soo halgamay? Waa nimankaa tigreyga ah ee dalkooda horumariyo kale. Laakiin ceeb waxa inagu ah, hata in afka aad u ka leeyahay hadduu qiimeynayo leeyahay, waan soo halgamay musabiixi iyo siiraanyo. Ummaday sidaa ku leeyihiin,
دمان حطت حيوانه وان السويديني قادر بروح وسو هالكمي انه هنتدي الطلقه انه ما يلا عارفين بتسو هالكنت هادر قف هالك روح قصم طن منك الشعب يجيسي يتلكيسي مركو حرايو شعب يجيسي عدالتك لقها تلكيسي روح رومريا من كاس عيا شيغان كرا او ركل تلبان سو هالكمي لكن ان تلبوبيا او تتطلطتي عدالة ركو حكومية ما اورن كرا وان سو هالكمي والله هو حاران انو داهو منك سو هالكمي وانك مركو تلكي سحوري تتكي سنة عدالة كلاق تلكي سنة حرو مريا من كاسا إنو أفك كإنو شيكتو ودوان سوها الكمي تاسا حق أن لكن هذا ربو واحد سوها الكمتي يعني عدالة تشانو ما تكون ما مشروع والشعب ومتي وذا سعتين نعوذ الشيء ذيك اللي فوق السو وخيره شارك هاك على طرف السو متى سأل سؤال قلتي هذا نروح سؤال قلتي كرام كيرا عرفت يو عيار شتحي لي سياط برينا قلتو هذا نروح سؤال قلتي ام سي اتش كي راي حلي لي سياط برينا فما ان عرفت يد جيتري ما ينال متى سؤال قلتي هذا نروح سؤال قلتي تكدي يريد وحيجي سو دي جيتري انا قلتو هذا الواحد يسوي هالقنتي إن أروح أقولي ما عاد أنتي تلقى يبو شرتي ما إن ش ش شيء كي يبسو عياد يسوي هالقنتي سبحان هالقنوبة رجي يسوي هالقنتي يا تلقى يتتكسر نبتها والله يقول يسوي هالقنتي ورجي كيري دون قاعد يا حبط الله بتوصلي لكن رجي توقتها يمر أول إصلاح كرسي فول كو وحكا حكومة كل مين أي كو كا هل قل ميسو هل قل وحي هاي الإيمان لا وياشي قاحت هاقنا رق النفتو ذو أهوري طلق إصلاح مركا كواسي بنتان شار صوحدو وحتى عنو نرسو هل قل واكو يكون ما طلقي يتطكي بعمان إيمانك إلى هذه الثقة والله إن ذاك معاشها وحنا يا هاي دمانت وان سلام يا وحين كنا كقول تونا نما كاكل مية قاحين هي تاريخ مين وين بوات على القرآن تاريخ دي مدوبيت أي إيمان لا وياشي وين القرآن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.